tattooing. Oh, get on over. No, this is what Mesha could like. Ma. Mesha, I don't know what to do. I'm not going to do it. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقاعد فاطمة ليدا دا. كسر دوا هذا channel كان AJ فاطنا. بس كان نقول حدا welcome بعد لينها welcome back. ما أنت وأنا جا. أنا بفيديو ما تسمعني. مر مسا أو برا تيمبا. مر أنا سوقلا مر لا بدأ سوقلا. مر كا أدي كنا هدد نقول عصب تهاي. أحد subscribe كري please. فيديو هذا تشعل تلايك سر. comment as usual. ما أنت بحندونيا إن أنا نلقي في صدق أرين يرو محيدي ليقعد صدي. dad badan oo maxayday snapchat kay ku xiran instagram kay ku xiran bay gacsaday oo weekend aan arin ku dhacday wax weeyaan saad aragtaan ba taasalka aan maxayday qalitaan ma galay maxayday in haddad ma aragtay marmad aad halkay fahmi wadan iga raal nooda way mar qura xabeeb ay soo galeysaa insha Allah way iga bidonta isku dayay inaan halkay u safix noqdo marka waxaan doonayaa maanta inaan ila wadaago aniga experience kayga sidii martay wax saw dhibaatada markii hore ugu horeysay iyo sida u dhacday iyo sababta la qalay marka haddii doonisid inaad video gan si daawatid ila si joog waxaan isku dayayaa inaan in badan hadalka aan idinku dheereyn marka harta aan ku bilaabo waxa weeyaan wax laga qalay maxayday wax la yiraahdo thyroidka soo aragtaankaas weli baa shugo xiran tahay hagaas laga qalay marka aniga qalitaanka wuxuu waxay u kalifay because mesha thyroid ka dhinac baa bararay xoog bararay marka dhakhtarradu waxay ku yiraahdeen waxay kugu noqonaysaa khatar bay kugu noqonaysaa waayo wax la yiraahdo goota ba kay leedada oo thyroid ka dhinac dhan oo marka right ka ba aniga qalay ma qalan dhinac dhan ba aniga bararay oo weynaade marka waxay ugu dhib ahayd sida maartay marka cuntada aan liqayo habeenkii markaan jiifsanayo iyo markaan qorteeda dhaqaajinayo marka xoog buu weynaaday sababtaas aniga laga qalay marka dadka horta aniga waxaan sheegayaa walaalayaal iga raal noqda aqoon weli maaragtay aqoon weyn walaahay si malihi weli laakiin inta aniga aan aqaana aan soo bartay aanan aqaano baan doonayaa idin sheegareyo marka gabdho badan baa igu yidhi iyagana maaragtay way dhibaatadaas way haystaa ragii dumarba way haysataa marka markaan waxaan doonayaa idin la wadaago haddii aad maaragtay ay idin caawin karto si kasta ay idin caawin karto maadaama aniga idinla sheekaranayo aniga teeda marka hamoodina maaragtay tiina iyo teedana isku mid mid tahay waayo taariikhda saan fahmay wuxuu kala yahay nooc badan buu kala leeyahay marka aniga teed waxa weeyaan waa fiix oo kale oo marka fiixdii bay weynatay saas laga jaray marka dad badan baa ay waxay ku noqotaa fiix maaha laakiin jirka bay xoog u shaqeysaa marka thyroidku saa u fahmay laba nooc u leeyahay wax weyn midna magacyadooda ma kari karo walaahay ingiriis haday ku sheegi lahaa aan ku macnayn lahaa maybe wayra fahmi leedan laakiin soomaaligayga iga raali noqdo walaal kelmado badan oo maaragtay oo dee xagga caafimaad ku saabsan ma aqaano marka waa isku dayayaa inaan idin micneeyo thyroidka labo buu kala leeyahay midna waxa weyaan xoog buu shaqeeyaa midna saad u taqaaniin baa wax dad badan buu hayaa midna aada buu kuma fila maxaahayday shaqadiisa wax sidii fiicnaa uma shaqeynay midna waxa weyaan high midna waa low something like that waxaynaha underactive la yiraahdaa iyo hyperactive marka aniga midna malihi
وجست وبررتي مركا ميشا مركا ان قليتانكا ان شاء الله وحرجينيا انو دي بقاتي اي كينين حدا قليتانكا وحكا سوتشي لايك لابع شمية ستحشو حساسة مركا ولي هرتا دي بقاتي دي سي ايو دي فايدي دي سي ولي ما ناركن ان شاء الله خير بنا غضونتا تاكالي وحين دوني امركا ورا هرتا دوني سمارت اوغاتاني لاثار الليتين وحيا بحاني كورتا مركا ورا اقوب لامتو حيهيد ان دال زايده ومركو غريسه يعني يقول عضي زايد دال انا نفهمين معركتي قد قف وحنا هيجل وحنا قف اكتيف او تشعلنا مرتي ان اكتيف نقض وحكست مركز تاع مشغول سكن نقض تشعل لكن وحنا اركان بلي هويه مركات هاي وحد اركي ساعاتكون وحيابو بدنو ان او ان كو نورمالي انن اتكين او دبسني سيد او دحيق سنه وحدون ساس كتشيف ستيدون مركه تاع صارت كنت مركه غوري سنه تاع سي غداي ان هدي انا وديب ولابتو صابت مركه غوري سي سي بلعبتي انا بالتالي نحب يقول بلعبين ان افر سنه كور 2014 كي وا ان انا صاحبنا هي ابا هي با اسكلا مالين با لا اسكلا مالين با هيد با با ابا هي با نحسو هوري كالي قرت هذا محاين يعني مركز هذا اللي يصير وحباك الراقية وحباك ممكن أنا ما بأركين بقى قرت هذا مركز وحي ربا يعني like فين وحوج موينين وحي ربا هيد مركز تاسو يقول لي وام حب حاسة أنا يقولون حيري والله هرو ما أركين وأنا أجي إسلام مركز بدي أختار كم تيجي وحن كده يبل إيش غريا كز أبا هاي مركز أركي وحوج كده أبا وين أد إن سو إكتيد وحني ما دام هاد أذن إن أنا كحنونين وح كتو نقول كرتا مركز تشس سكتك iska soo eeg sidii ba sameeyay dhaqtarkii waxay guuraadeen baaritaan bay galeen waxay way mudeen waxay ka dhacaan bay kasoo qaadeen dhacaankii bay analyze gareen dhacaankii bay baareen waxay raadeen wax dhibaato ah oo markaan wax ka baqayay cancer iyo waxaas isminu yahay dhaqtarku waxay guuraadeen maya cancer iyo waxba maaha wax weeyaan wax leedo isbaniin wax la assist oo kale waxaan fiix oo kale ba ka soo baxday markaa wax dhibaato ma laha okay ma aydi haddii aniga marti dhibaato ii keenin anigana dhibaato igu hayso bas bas ka socday sanadka bacdi ba hadana ku noqday waayo waxaan arkay in idiyo martay in weenati si sanadkii hore si ahayn hadana kasi weenati markaa wili dhibaato igu hayso markaa dhaqtarka ku noqday waxaan ku yiri in hadii aan dhibaato ahayn maxaa keenay maxaa kalifay inay weenaniso markaa waxay guuraadeen way dhacdaa een waxaan sameeyayna waan ilaalinayna hadana scan bay saareen sawir bay waxay eegeen sawir bay saareen scan la yiraado wax saasa sawirku waxay arkeen inay runtahay oo weynaanayso waxay yiraadeen okay wili hada khatar uma eka een baaritaan kale galeena hadana sidii sidii leeg bay sameeyeen mindi waxay galiyeen erbad bay galiyeen waxay ka soo saareen dhacaan kale hada dhacaankii badana eegeen waxay yiraadeen no wili wax anagu aanan maanta ka shakirsanahay maaha marka adiguna waxa ma laha een wan eegi doona aniguna marka kama xog ma warwarsanayn just de ilaah baan aaminay magta waxa la hadlay daaniga dhibaatooyinka ma hayso iyaguna dhaqtarkana kama warwarsana okay sidii laba sano ka bacdi sidii baad socotay markii dambe urba in wiilkayga yar isayna ma urkiisa yeeshay hadana waxa si tartiib si yunaatay markii dambe hadana inantidii kala hada urkiisa yeeshay inantidaha marka ur kale markaas markii dambe arintu isbedeshay urka labaad markaan qaaday waxay igu noqotay in gabigiiba aan waxyaabo badan martiin ku kale macala markan calaaliyo maca cunto badan ma liqi karo habeenkii ma saxan karo qufac ma habeenkii walan jiray qufacun markii dambe markaas aan bilaabay inaan dhaqtarka martay inaan adno waa in wax laga qabto waayo daalka igu batay markaa waxay eegeen thyroid level ka eegeen thyroidka wax level buleeyay inuu xog shaqeynayo inuu caadi yahay markaan markaas waxay guuraadaan waa caadi laakiin just dhibaatada waxa weeyaan waa mission winatay goating mission waxa goota bay leedahaykayga dhibaato kale ma jirto okay waxaan ku yiri laakiin dee aniga okay dhibaato igu ma hayso laakiin dhibaatada qura waxa weeyaan habeenkii ma seexan karo waan qufacayaa markaa waa iska ogtihiin qofka maaragta jirkiisa wax ka gooniyaa markuu ku dhex jiro waa dhibaato weliba habeenkii oo kale markaa markaasay igu yiraahdeen okay waan eegaynaa haddana waxay saareen sawir kale markaas waxay arkeen inay arrintu isbedeshay markaa waxay ahayd like laba blood cor sadex blood cor markiiba waxay yiraahdeen okay waan hadda khatar bay gaadhay waayo waxaan ka baqaynaa inuu xididdeyda meelo ku fido hareeraha oo damage kale ku gaarsiiyo kama shakisin waxay tahay weli wax weeyaan waa wax baniin ah oo like khatar ahayn oo kansar iyo waxba maaha wax ka shaki kama jiraan laakiin waxaan doonaynaa inaan kaa jaro
oo marka aniga sawir baan isii gelinayaa waxa iga jiraan xagga xagga right ka dhinacaan oo dhan baa iga jiraa marka three thyroid balanahay oo labada dhinacaas inaga yaala marka aniga dhinacaan oo dhan way ka jareen marka insha allah waxaan rajeynayaa maaragtay inaan hadda alxamdulillah markiiba hadda marka wax liqayo dhibaatoy kuma hayso marka ahub inaa experience-kayga kad faa'iideen haddayna ka faa'iideenna dee aniga maarta waxay tahay xasuus way tahay waayo waxaan doonayay maadaama de youtube sameyno waxyaabahaasoo kale hadda maanta soo dhigno kolay qof unba arkay qof unba la kaanan fahmay maaragtay waxa haya inaan dhibaato ahayn ta kale waxaan doonayay in sheego waay dad badan walaal ila soo xiriiray oo xagga snapchat-ka iyo xagga instagram-ka oo oo leh maaragtay iyaguna taas kale haysata oo ka warwarsan qalitaanka waa run qalitaan kasta maaragtay dhibaato leeyahay marka anigu waxaan oran lahaa si fiican maartay dhakhtarka la sheekaysta wareysta dadka kale wareysta waan run horta youtube-ka maaragtay dad badan dadka share gareeya experience-kooda qalitaankaasi u dhacday markii dambe maxay ka faa'iideen waxyaabaha soo maray waxyaabaha soo dhan inta badan af soomaali kuma jirto umalaya marka sababta ugu horreysa ma aan hadda duniyan aan maxay ahday aan idila share gareeya idila wadaago wax weeyaan si maaragtay bulshada kale soomaalida oo kale maaragtay ay iyagana hadday tan oo kale soo marta iyagana ay daawadaan ayna dareemin inay keligood yihiin mogtahay marka waa fiican tahay inaan wax wada lays weydaarsado oo adduunka saasuu maaratay meel kasta ku gaaday because qof kasta tiis usoo dhigaya lagama khajilo aniga anigu kama khajilayo waayo waxaweyaan waxani waxaweyaan experience-ka aniga hadday soo maraya qof kale ku dhici karaa anba dad kale baan ka daawaday youtube-ka dad kaleo ajanabiya ba nida ku degaysa markaad aragtid maaragtay qofkii adoo warwarsan baad arkaysaa qof kale oo dhibaato ta ku haysata isagana haysata markaas markaad dhegeysatid kelmadaha ku hadlaya dhakhtarku mar qura enough maaha kuguma fila dhakhtarku qof bini aadan kale oo adigoo kale kula mid ah markaad daawatid oo isku meelmarisaan idonno aniga nida ay degta markaan waxaa isleeyahay haddii maaragtay qof soomaali ku hadlayo af soomaali ku hadlayo oo tan oo kale haysato hadduu videogaga daawado oo macawan even qof qura ay caawisa maarata aniga walaha waxay tahay wan ku faraxsananaya marka insha allah walaal ha ka baqinina haddii maaragtay tan oo kale maanta ay ku haysato dhakhtarka ku noqnoqo dhakhtar kale u tag weydii dadka wareyso I know aniguba waxaan ka baqayay inaa codku iga lumo waayo dhakhtarka waa weydiiyey wuxuu igu yidhi waxa kugu dhici karta inaad codka uu kaalumo kale laakiin haddana maaragtay labadii waa isu miisaamay dhibaatada haddii qalitaanka aan maaratay u dhaco ta igu dhici karato kale waxay taas waxaa la yidhahda risk laakiin waxaa markaan isu dheelitiray maarata markaan isu eegay waxaa ii fiicnayd in laiga qalo oo si aanan igu weynaan igu ballaaran waayo dadka indhaha soo baxaa dee you know what wax kasta waa dhici karaan marka labadaas baan kala doortay ma anigoo iska adkaysto oo bahalkan igu weynaado oo igu bararo oo xiido kale wax meelo kale uu maaratay taabto mise waxa weeyaan anigoo riska qaata oo wuxuun hadda ilaahay sida wixii horta wax kasta oo maaragtay dhacay ilaahay baa qoray marka waxaa doon lahaa walaala haddii maaratay tan oo kale ay ku haysato haka baqin qalitaanka marmar ku fiican yahay marka adiguna tala ilaahay tala saaro marka wakaas waxaan doonayay ta kale waxaan doonayay in sheego laba dhakhtaro oo af soomaali ku micneeya oo youtube oo sameeya youtube channel laba dhakhtar oo youtube-ka maaragtay ku xidhan oo youtube soo dhiga oo ku sharxa af soomaali baan idiin dhigayaa halkan oo waxaan malayaa arrimahan adoona inay ka hadlaan thyroid-ka wixii ku saabsan laakiin waxaan jeclaysta maanta inaan idinla sheergeeyo labadoodan waayo dad badan baan af ingiriis aqoon anoo kale hadda alxamdulillah dee google baan geliyaa waan akhrisan karaa wixii o dhan laakiin dad badan baa jaxagaa jooga dee meel kasta jooga oo aan af soomaali qura wax ku fahmay oo kale marka dadkaasoo kale haddaad maarata adigu ubaahantao kale ama adigu qof kale taqaaneed u baahan inuu xanuunkiisa wax u sharxo af soomaali loogu sharxo doonaya dhakhtaradan youtube ka sameeya idin halka idin soo dhigaya marka insha allah waxaan idin rajeynayaa wada khayr dadkii maaragtay dhiban oo tana haysatana ilaahay idin wada fududeeyo marka ani waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.